culimadu waxay labada dhinac xusuusinaysaa in walaaltinimada islaamka iyo ehelnimadu ay asal tahay waa markii ugu horeysay ee culimada waaweyn ee Soomaaliland ay ka hadlaan xaaladda la sacanood isla markaasina waxay baaq nabadeed u direen xukuumadda iyo qaar ka mid ah dadka taageersan isimada dhaqanka ee magaalada la sacanood waxaanay ilaahay uga bariyeen inuu jana firdowsa geeyo dadkii halkaasii ku geeriyooday sidoo kalena dadka ku dhaawacmay waxay ilaahay uga bariyeen inuu ilaahay boqodhayo culimada oo ka hadlaya arimahaasi ayaa waxa yiraahdeen asanaa'u lillaah salaatu wa salaam ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh baaqa culimada Soomaaliland ee xaaladda la sacanood maanta oo taariikhdu ay tahay 22 bisha rajab 1444 hijrada kuna beegan 13 bisha February 2023 waxay culimada Soomaaliland halkan ku soo gudbinayaan baaq nabadeed oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood iyaga oo aad uga tiraanyeysan khasaaraha naf iyo maalba leh ee dhacay iyada oo laga fursan karaayay qadarka allana wa ahalkiisa baaqani wuxuu ku wajahan yahay xukuumadda Soomaaliland garaadada iyo isimada gobolka Sool culimadu waxay tacsi u dirayaan ehelada iyo qaraabada dadkii ku waxyeeloobay shaqaaqada inta dhimatay Allah u naxariisto inta dhaawacan Allah u boogadhayo inta barakacdayna baradoodii si nabad Allah ugu soo celiyo wixii ay hanti ku waayeen ciwad khayr leh Allah ka siiyo laba culimadu waxay xusuusinayaan labada dhinac in dhiigga muslimka oo la daadiya uu xaaraan yahay iyadoo lagu jiro bilihii xurmada lahaa bishii Rajab waxaanay xusuusinayaan xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu inoogu sheegay inna dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum in dhiigga iyo maalka iyo cirdiga iyo sharafta qofka muslimka intuba ay xaaraan yihiin qodobka saddexaad culimadu waxay cod dheer ugu baaqayaan adkaynta iyo hirgelinta xabad joojinta afar si gaar ah culimadu waxay ugu baaqayaan xukuumadda Soomaaliland iyo garaadada gobolka Sool inay hirgeliyaan tallaabo kasta oo suurta gelinaysa dhammaystirka xabad joojinta shan culimadu waxay ugu baaqayaan labada dhinac in wixii khilaaf jira lagu dhameeyo wada hadal iyo wada xaajood ku salaysan shareecada Islaamka waxaanay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan xusuusinayaan in dagaaladii muddada dheer ka socday Soomaalida dhexdeeda aan laga faa'idin wax aan khasaare ahayn فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر قدب كل حاد علمادو وحي أقوب باقيا قودهان بلشادة صوماليهد بهذا ورباهين ته براها بلشادة إن إلهي كعب صدان وأيسكه بصدان وحا أي فافين أيان يهورين ته علادة سوكيه iyaga oo xusuusinaya qowlka alle yaa ayuha alladina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanu an tusiibu qawma bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin todoba
culimadu waxay ugu baaqayaan qurba joogta iyo qaran joogtaba inay ilaahay ka baqaan oo ay ka qayb qaataan xoojinta nabadda iyo horumarka kana waantoobaan hurinta colaadda iyo fitnada sideed culimadu waxay diyaar u yihiin inay kaalin mugla ka qaataan deminta colaadda iyo nabadaynta dadka walaalaha ah sagaal culimadu waxay ugu baaqayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan samafalka iyo taakulaynta walaalaha dhibaatadu ka soo gaadhay colaadda laascaanood waxaanay diyaar u yihiin inay kaalintooda ka qaataan ugu dambayn qodobka tobnaad culimadu waxay labada dhinac xusuusinaysaa in walaaltinimada islaamka iyo ehelnimadu ay asal tahay loona adeegsan burburinta arrintaasi shaad qabiil iyo mid diimeed midna waxay culimadu ilaahay ka baryayaan inaan colaadaas cid danba inagaga dhiman wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu rabiilaa axmed diiriye iyo sayid buraale telefishinka c b a magaalada hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها